sida aad ku baran karto xirfad kasta oo aad rabto maadaama ay nolosha ka buuxaan loolamo badani isbeddelkuna uu yahay waxa keliya ee sida joogtada ah u dhaca waxaad is arki doontaa adigoo waqtiyada qaar si aad ah ugu baahan inaad xirfado cusub barato muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa tusaale dhab ah oo ku tusi doona sida aad xirfad kasta u baran karto noloshaadana aad ugu guulaysan karto sidii uu Sakariya ku bartay dabaasha sheeko dhab ah dabaashu maaha xirfad si fudud lagu baran karo Sakariyana weligii isku mudayin inuu dabaasho balse dhaawac ka soo gaaray dhabarka awgii ayaa lagu qasbay inuu dabaasho wuxuu markiisii ugu horreysay tagay barkad lagu dabaasho waxaanu bilaabay inuu daawado dadkii ku dabaalanayay barkada waqti yar kadib wuxuu isku dayay inuu dabaasho balse waxaa si aad ah ugu adkaatay inuu neefta si fiican u qaato sidoo kale wuxuu marar badan si qalad ah u cabay biyaha barkadii lagu dabaalanayay sababtoo ah afkiisa ayuu furayay waqtiyo qaldan gurigii wuxuu tagay isagoo aad u daalan balse wuxuu maanka iyo maskaxdaba ku hayay oo uu aaminsanaa inuu baran karo xirfadan dabaasha haddii qof fikir qaldan ka haysta sida dabaasha loo barto uu xaggaa Sakariya ku jiri lahaa maalinta waxaa suurtagal ah inuu ka rajo dhigi lahaa oo uu joojin lahaa isagoo aaminaya inaanu xirfadan baran karin faraqa keliya ee u dhaxeeyay Sakariya iyo qofkaasina waa in iyagoo labadooduba ka war haya inaanu xirfadan hadda garanayn haddana uu Sakariya ogaa inuu xirfadan baran karo haddii uu isku daygiisa sii wado maalintii labaad ee uu Sakariya barkadii tagay wuxuu cabay biyo ka yar biyihii uu hore u cabi jiray waxaanu bartay waqtiga ku habboon ee neefta la qaato markii saddexaad ee uu barkadii tagay wuxuu arkay tababare carruur baraya sida loo dabaasho waxaanu Sakariya daawaday tababarihii wuxuuna ka bartay sida saxda ah ee gacmaha loo dhaqaajiyo marar badan ayuu isku dayay inuu si fiican u dabaasho maalinta balse kuma guulaysan inuu si caadi ah u dabaasho maalintaa xigtay ee uu tagay barkadii wuxuu maareeyay inuu si fiican u dhaqaajiyo gacmihiisa wuxuu dareemay kalsooni badan sababtoo ah wuxuu ogaaday inuu si fiican u hayo wadadii uu ku baranayay dabaasha maalintii xigtay wuxuu la kulmay wiil ay saaxiib ahaayeen oo dabaasha ku fiicna waxaanu weydiiyey farsamooyinka dabaasha lagu barto waxaanu saaxiibkii u sheegay dhowr tallaabo oo kale Sakariye marar badan ayuu si qaldan u sameeyay dabaasha wuxuu xogo talooyin iyo faalooyinba ka helay dadka waxaanu sameeyay farsamooyinkii loo sheegay ilaa uu ka bartay dabaashii qaacidada aad ku baran karto xirfad kasta oo cusub waa mid aad u fudud waxaad u baahan tahay oo kaliya inaad isku daygaaga wado adoo qaladaadkaagana wax ka baranaya waxaad daawan kartaa dadka khabiirada ku ah xirfadda aad rabto inaad barato ka baadh internetka caawimaadda aad u baahan tahay ama weydii dadka khabiirada ah mar kasta oo aad saragto adoo qaladaad samaynaya waqti yar kadibna waxaad sarki doontaa adigoo ku takhasusay xirfaddii adayga kuugu muuqatay bilowgii hore ugu dambayntii haddii aad rabto inaad xirfad kasta oo aad jeceshahay barato raacoo keliya qaacidada aan kuu sheegay waxaanad sarki doontaa adigoo khabiir ku noqday oo ku takhasusay waqti gaaban gudihii waxaan rajaynayaa in fikirkaasi ku caawiyey fadlan nagu soo biir oo subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay lana wadaag asxaabtaada si leedahay u caawin karaa muuqaalkani mahadsanid